marka ma muuqato in ay helayaan 30% xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay haweenku waxa ay sheegeen in aysan ka helin maamulada qaar ee dalka iyadoo arintaasi lagu duulayo magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose lagu qatay kulan looga hadlay arinkaasi kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah haweenka Jubaland ayaa dhammaan haweenkii ka qayb galay waxa ay maamul goboleedyada dalka Soomaaliyeed ka codsadeen in lagu garabsiiyo raadinta qoondada haweenka 30% ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maamul goboleedyada ay wadeen haddaan anaga gabdhihii Soomaaliyeed sanadkan caqabad badan baa la dareemayaa ee cabsi badan baa jirta meesha laga rabay bahasha inay sanadka kor ugu sii kacdo 24 sano horeed hadda 30% wax ka badan sanadkan waxaan walaac naga haystaa doorashada hadda waddanka ka socoto taasoona ah in weli qoondadii haweenka 30% aan la gaarin aqalkii sare sidaad u ogtihiin waxaan helnay 26% 4 baa inaga dhinnayd waxaan rajo weyn ku qabnay inaan maaragtay aqalka hoose aan ku kabi karno intii aqalka sare aan ku weynay gabdhuhu xisbiyana ma galaan siyaasadana dhinac isuma wada raacaan laakiin waxay rabaan inay dalka maslaxadiisa ka shaqeeyaan taasaa ka liiftay inay xilal isu soo taagaan hadday taasi dhacday waxaan ka codsanaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada annagoo cod dheer ku hadlayna in ay haweenku helaan qoondadooda odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ninjeclaysiga wada ee aan doonaynin gabadha in ay xil hesho waxaa jirtay in maalmahan ay socoto doorasho dalka ay socotay dalka Soomaaliya oo dhan uu hoggaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Raable Abshir Cabdi Abshiraysi Warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.